inanku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oosha axdi kugu maraya arligaygo nikasaka ordeka abaldhace addoonsiga la tegay soo mooga horta soo mooga mudanayaal iyo marwooyin dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan galabta waxaan ognahay inay tahay maalin sabti ah dadku danay lahaayeen weliba jawiga xataa roobab baa jiray marka runtii dadkiina ixtiraamay oo kulankan ka soo qayb galay aad iyo aad idii ka mahadcelinayna waa mahadsantiin intaa kadib waxaa sharaf noo ah in maanta uu nala joogo directorka ama agaasimaha guud ee ururka Global Somali Diaspora sida Saalax hadda uu sheegay arrintan waxay haddii aan ku bishii June sanadkan waxaan u malaynay inay ahayd 20-keedii 22-kii aniga iyo Faadmo Farax waxaana la ka casuumay waddanka Turkiga waxaan tagnay magaalada Istanbul halkaas waxaa isugu dad Soomaali ah oo aad iyo aad fara badan oo gaaraya ilaa 100 qof dadkaasna waxay ka kala yimideen dhammaan waddanka adduunyada daafeeda waxaan kula kulanay dad ka yimid New Zealand, Australia, Canada, Mareykanka, South Africa, Kuwait, Saudi Arabia هذا runtii Soomaaliya dad aad iyo aad u fara badan ujeedada ay dadkaas isugu yimideen waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa ururkan hadda aad arkaysaan oo ah Global Somali Diaspora ama dadka Soomaalida ah ee qurba joogta ah ee adduunyada daafeeda kala jooga runtii in la isku dayo in ay timaado fikrad guud oo ka wada dhaxaysa taasoo runtii ah in sidii halka ay joogaan ama wadamada ay ku sugan yihiin wixii looga baahnaa ugu horeyso afka Soomaaliga iyo dhaqanka in la xoojiyo iyo in wadankii aan ka nimid laftigiisa maadaama dadkaas ay yihiin wadamada ay joogaan dad ka tirsan inay u sameeyaan lobby ama inay u sameeyaan ololeyn sida wadankii wax lagu qaban lahaa arrintaas waa lagu guuleystay 2 maalin oo shir ah meesha ka dhacday iyada fara badan la isweydiistay halka waxa ka soo baxay ururkaas waxa la sameeyay guddigii waxa kaloo la sameeyay guddiyo kala duwan ugu dambeyntiina Cabdi ayaa waxa loo doortay inuu noqdo directorka ama agaasimaha guud runtii nin dhalinyaro dadkii Soomaalida oo meesha joogayna u sheegeen muddada uu Ingiriiska ku sugnaa inuu dadka Soomaalida runtii wax qabad iyo dadaal fara badan u muujiyay oo ku faraxsanahay in Cabdi loo doortay soo dhawaad walaal Cabdi ururadan caalamka ee samaysan qurba joog ma ahayna waxaynu u horeeyay ururooyin horaynu jiro dad badan ay sameeyeen maanta waxaan la joognay Turkiga oo leh 3 milyan oo xubnood buu leeyahay ururkoodu marka waa wax already la soo sameeyay laakiin waxaan doonaynaa wax Soomaali leedahay inaan sameeyno sidoo cali sheegay waddan kasta waxa ka jira ururo dadka maxaa dhahay noloshooda ka shaqeeyo noloshooda si ay isku hagaajiyaan laakiin waxa jira wax guud oo inaga wada dhaxeeya haddii xawaaladaha la inaga wada xidho wayna wada saameynaysaa haddii dadkeena South Africa la laayo wayna wada saameynaysaa haddii dadkeena Kenya la laayo wayna wada saameynaysaa haddii dadkeena badda lagu guro wayna wada saameynaysaa ma jiraan wax inaga dhaxeeya golo inaga dhaxeeya oo aynu danaheen ummadeeda Soomaaliyeed ku ilaashano su'aasha la isweydiiyay taas ay ahayd 100 qof waxay isku karteen ha ashee qurba joogta inay ku jaanteen waxaan ka caawinayna Soomaaliya dadka qurba joogta waxay Soomaaliya qabanayaan inay joogteen ku jirto gaada waxaan focusina hadii saaran yahay qurba joogta arrimaha haddii aad Soomaaliya ka hadlaysid waxa muhiim ah oo aad ashee image-ka aad Soomaaliya ilaalinaysid in magaca Soomaaliya dadka ku cabiraan adduunka Soomaaliya road map mas'uuliyeen joogtooyinka hadda meesha ku jira sidoo ku gaari lahayn hadda ugu gaaro mas'uuliyeen joogtooyinkaas ashee road map asmiyay su'aasheedu waxa weeyaan runtii diaspora ah marka laga hadlayo waa laba dhinac dhibaato asaga haysato oo dalka uu joogo ama meelaha ay joogaan ka haysta arrinta labaad marka hadda runtii aad fiiriso Soomaaliya dadka ugu badan oo maanta la oran karo 100kiiba marka la fiiriyo percentage-ka siyaasadda dalka ama noqoto baarlamaanka ama noqoto xukuumadda waa diaspora way marka maadaama ururka kani uu noqonayo ururkii diaspora matali hadii ay tahay waxa asaga dhibka hayana ka hadlaya dhibka asaga uu sameeyana ka dacwoonay hadalkaagiina waxaad ku bilowday siyaasad ma geliyo ugu hadalkaaga markaad bilaabaysay waxa laga yaabaa siyaasad qof diaspora oo dhibaato u geysto inay 100 qof ay saameyn ku yeelato marka ma ku jira qorshihiina la xisaabtan
daada isma lahan iyo meelaha ka hadlayso halkaas ka soo xeeray hadda iska hubsan maasha allah niyow hadda waxaad u malaysaa arrinkaad wadaan aad buu fiican yahay marka ururkeena iyo dhalinyaradan hadda midowday oo inaad samayseen waa maasha allah laakiin waxaa weeye laba arrimood sidii xawaaladihii oo kale hadda ururada u socdo oo intaas urur baa hadda samaysmaya marka waxaan inaga rabnaa inaydnaan lagu badinin ururadii horoo jiray hadday jiraan in aad doorataan kala doorataan in ururada la mideeyo ugu horreeyay mahad baynu weydiiyey laba su-aalood bay ahaayeen mid waxay ahayd arrimihiina waajibaadkiina ama hadafyadiina ma ku jirtaa in Soomaaliya wax laga qabto arrintaa waa laga dooday shirkii Istanbul runtii marnaba ma kala saari karno dadka qurba jooga waxqabadkooda iyo wadankii waxaan aaminsanahay haddii dadka wadankan halkan la ururiyo haddii danahooda la ilaaliyo haddii sharaftooda la ilaaliyo inay taasi Soomaaliya oo dhan wanaag u keenayso marka mar walba arrimahan ma kala maarmayaan waa isku mid dadka danahooda dadka Soomaalida halkan jooga danahooda iyo sharaftooda iyo sida ay isku xidhan yihiin ba xaqaana saameyn ku leh marka inkastoo aan xaqaa ka xusnayn way soo gelisaa waan oran karaa talabaad roadmapku midna waa mid faahfaahsan midna waa mid bilowa kaan hayna waa bilow waxaan dareenkayagu uu ku saabsan yahay marka horeysa in ururkii dhisnay noqonayo sharciyada wanaa ku sheegay dabeetana dadkii ka iibina weeye marka roadmapkaygu horeysa inaan ururkii dhisno uu jiro oo xarun leeyahay oo kala dambeyn leeyahay dabeetana aan dadkii ka iibino markaan dadkii ka iibino dhinaca waxaa dhinac socotay roadmapkayga ah inaan ugu muhiimsana inaanu shaqo la nimaadno oo karti la nimaadno dadka ay aqbalaan marka saddexdaa qaybood buu ayuu kala leeyahay su-aashii injineerka laba su-aalood bay ahaayeen runtii midna waxay ahayd aragti waa in dhibaatooyin halkan jiraan oo dadka halkan jooga ay dhibaatooyin jiraan dabcan dhibaatooyin way jiraan laakiin su-aasha ku xidhiidhaysaa waa su-aashii kale oo dhibaatooyinka dadka halkan joogan bay noqonaysaa inay xaliyaan meeshan platform noqoto lagu kala faa'iidaysta waxyaabaha inoo shaqeeyay iyo waxyaabaha inoo shaqeyn ta kale ee Soomaaliya siyaasadda markii anigu waxaan ku jiray dadkii shirka ku jiray marka waxaan nidhi maxaad arrintan siyaasadda uga saarnay waxaanu nidhi Soomaalidu maxay heshiis ku tahay mise maxaan heshiis ku ahayn su-aashaas la keenay meesha shirkii dadka waxay Soomaalidu siyaasadda heshiis ma aha maxay heshiis lagu yahay qof kasta oo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed in la ilaaliyo wuu ogol yahay qof kasta oo Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed la ururiyo wuu ogol yahay qof kasta oo Soomaaliyeed dhaqankeena iyo diinteena in la ilaaliyo wuu ogol yahay waxyaabahaas heshiis lagu yahay marka waxaan ka bilownay wixii heshiiska lagu yahay ee uu weydiiyay Cabdi Ali waan ka doonay meerdalkana dadka Soomaaliyeed waxaan ku ogahay inay dadka Soomaaliyeed dad fiican yihiin waxaan ku ogahay hadday ka arkaan wax fiican in dadka Soomaaliyeed ku taageerayaan waxaa tiri maxaa dhahayay waxaan rabnaa afka Soomaaliga af Ingiriis kaliya u jeeda هذا واحد مع مركينا ماركتك وحي أبدي ضد وحاجة أنا إنجليز كأخوني وطن كنا كمركان كنا ولا سكونا صوبرنا فصوبرنا تذكر أفر لا تنسى نكهر تقالوا كل عيد جانس كاسميري ومتجري يا بعض صوبانيين وإلا صوب اللعبة ومتجري وحمارك تذكر dhibaatada haysto qof fahamsiin ay ahayd maaragtay to promote the language, culture and heritage of Somalia. ummadii marka language-kooda iyo culture-kooda iyo dhaqankoodii la rabo in la baro horta in af Soomaali loogu qoro ereyga oo SD Global Somali Diaspora af Soomaali u bedela ummadan halkan fadhido waa Soomaali oo wax dhageysanaysa hal baan ugu jiro cadaan ولو ترجمي كلام صار ملينا واحد أنت بقرن حياة إن أردت الصومال يجوا لقوا قرن وهذا يا بس ولا شيء شفتي طلع إنجليزي وقولين ولي بقى نجبع للجولين ضدكم الرابع وذي قاعدين يسووا بدين مركا إن أرمها صرت ولا شيء ويكون عن سنتين شو عايز وعن كلام ربع أروح حاجرو language كأي culture كأي وحاني يسوق إنه الصومالي بين ليرات نتفرك وإذا كان حياة مجرى
runtiina waan ku faraxsanahay sababtoo ah waxaan aada iyo aada uga xunahay sida ay dadka qurbi joogtahay wadankooda ula dhaqmo runtiina waxaan ka xunahay runtii haddaan urur la mideeyo uusan jirin waxyaabaha iminka adduunku inagula dhaqmayo inaynaan maaragtay maanta ayna inagula dhaqmeen waxaan idinkula talinayaa inaad maaragtay dadka ka faa'iidaysataan oo maaragtay dadka waxbartay iyo dadka soomaalida waxay jirta xataa dadaan fursadu siin inay waxbartay laakiin caqligooda fiican yahay oo maaragtay wax ka tarin kara oo maaragtay talooyinka macnaha wanaagsan ku siin kara. Assalaamu calaykum. Su-aashii horeysa istaahil walaalaynu weydiisay runtii afka luuqadda marka lagaa garhelayo lama doodo marka qof leh Soomaali baan afkii Soomaaliga u dagaalamaya oo wax ka qabanaya haddana af qalaad isticmaalaya lama difaaci karo xukuna daaliya taageliyo laakiin aan kaaga duwanahay istaahil ta dhalinyarada runtii waxyaabahan runtii fahmay waxaa ka mid ah dadka weyn raalliga ahan laakiin intaan hawshan ku jiray waxaan fahmay dadka arrimahan danaynaya arrimaha aad u danaynaya waa dadka dhalinyarada dhalinyaro saddex dhalinyaraba ayaa hadda maalin shaqeeya social media ay ku jiraan waxay doonayaan magaranaysa maalin kasta waxay wax yaroo positive oo dadka Soomaaliya laga qoro deetana way inta aragtay social way promote gareynayaan wax yaroo positive oo inaan shahaado la siiyay marka taas horta dadka Soomaalida dhalinyarada ee caalamka waddanka ku koray waa rajada ugu fiican ee dadkan Soomaaliyeed leeyihiin baan oran karaa Turkiga ka soo noqday hadda Istanbul baan ka soo noqday oo aan ka iman 3 shay joogay waxyaabaha ku soo arkay waxa kamid ah Istanbul oo kaliya 1500 oo dhalinyaro oo Soomaaliya wax ka dhigta markaad runtii la sheekaystay la fariistay dhageysato wallahi raja ku galaysa ummadaha oo dhan waxa jira ururo caafimaad ka shaqeeya waxa jira ururo ka shaqeeya luqadda waxa jira ururo ka shaqeeya iskuulada waxa global Somali diaspora shaqadeedu waxa weeye ma ahayna shaqooyin ka qabato waxa weeye inaynu helno gole arrimahaasi ay ku fulaan waayo ururkaasi luqaddu iyo Soomaha uu dadaalaya Soomaha luqadiibu ayuu doonayay inuu tixgeliyo wuxuu doonayay luqadii wadamadii laga hadlo laakiin haddii aanu helin wax taageera meel ay la soo hadlaan oo yiraahdaan war petition waxaan u baahanahay 4,000 qof oo Soomaaliya in dadka dawladda Holland loo soo diro oo safaarada Holland lagu soo diro sidii luqadda Holland Soomaalida halkan lagu dhigo ma soconayo marka ujeedadii xigmadda ka dambaysa oo dhan baa waxay tahay in la helo wax dadka Soomaaliya cududooda midaysa si ay arrimahaas oo kale u fulaan arinta sahra way soo galaysaa waayo siyaasadda iyo wax kastaaba markasta waxa lagu dhageysanayaa taa waan isla fahno waa marka aad adigu urursan tahay meel ugu soo hagaagana leedahay marka ugu horeyso ururka kan hadda aad adigu soo asaastay dhaqaajinaya maqaaraan baa jira saad wax ku wadaan macnaha maartay waxa maalinka maanta la soo aruuriyo jid ku shaqeynaysaan marka horta aad baan ugu hambalyeynaya hambalyo ka sokow waxaan idin leeyahay waa ambitious runtii aad u weyn oo markii hadda ujeedooyinkii saddexda aad kusoo koobteen la fiiriyo qodob walba wuxuu gaari karaa in uu yeesho GSD gooniya saa is leeyahay sababta waa saddex runtii qayb walbaba ay aada u weyn tahay marka midda kalena maadaama aan hadda anigu Soomaaliya ayaamahan sanadkii hore iyo ilaa sanadkan dhowr jeer baan tegay Soomaaliya xamar jeeraan tegay markii ugu dambeysay hadda waxaan tegay Garowe meel leeyahay marka kelmadda diaspora horta dadkii waddanka joogay dayus baray u bixiyaan maadaama dadka qaarkoodna ay idinku hadday idin weydiinayaan ay lahaayeen maxaa ingiriiska ugu qorteen ma laga yaabaa marka inaa Soomaaliga idinkoo oo si kale u macnaynaysa hadda intaan joogo waa aan fikray waxaan ka dhahaysa lahaa bal aad ku biirisid Global Somali Diaspora GSD waxaan oran lahaa golaha Soomaalida dibadda jooga si aad idinkii naftarkiini kelmadda aad baa loo nacay diaspora marka labada su'aal aan qabo waxaa weeye maadaama Global Somali Diaspora lagu aasaasay waddanka Turkiga inta aadan ururkaas intaan shirkaas aadan ka qayb galin sidoo ku imaaday in la asaaso Global Somali Diaspora yaa fikradda iska lahaa waxaan ognahay urur badan fikradiisa isla yihiin dad Soomaali ahayn marka ururkan fikradiisa ma leeyihiin dad Soomaaliyeed oo barnaamijka in la sameeyo ka go'an tahay marka adi barnaamijka waa midaas su'aasheeda waxaan rabaa su'aasheeda labaad inaan weydiiyo gudoomiyaha ururka objectivekiina markaan fiiriyey
waxyaaba badanaa ka muuqato smart analysis markaa ku sameeyey time pound ma leedihiin haddii barnaamijkan hadda aad bilowdeen ilaa goormee waxaa sheegtay inaa weli aad fardajeex waxyaaba aad jeexaysaan waddada hadda aad jeexaysaan ilaa goormaa rabtiina waddadaas asii jeexdaan si u ogaano u cabirno waddadan dadkaan way jeexeen mise ma jeexin ama see loo wadaya hawlkan muxuu ku shaqaynayaa wuxuu ku wadayaa hadda waxaan ku shaqaynaynaa hadda halkan aan ugu weynay dad Soomaaliya ganacsataaba marka taasi waa iyadoo hadal ma laha aniguna kama shaqeeyeen ba haddaan taa ahayn ujeedada lahayn shirkan waa laga hadlay hadir hortii weydiiyey dad Soomaaliya keenay arrinta waxay 4 qof baa keenay daatana way ka fakareen daatana waxay casubeen 9 qof oo daatana waxa la isku raacay in la tijaabiyo lana wado xiriir dawlado iyo ganacsato leeyahay nacaawiya daatana Turkishka ayaa ugu horeeyay dadkii anaga ayaa caawinayna inaad hadafkii gaadeen iyo in kale maxaad ku ogaanaysaa way Soomaha waxaan ku ogaanaynaa in wadan kasta oo Soomaaliyeed degan tahay uu ka jiro golahani inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oo shaa axdi kugu maraya arligaygo nikasaka ordeka abaaldhace addoonsiga la degay soo